Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Midowga ee bartamaha Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in maanta Al-Shabaab ay afduubteen ugu yaraan 7 ruux oo ahaa dadka xoolo dhaqatada ee deegaanada koonfurta gobolka Midowga, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan deegaanada koonfurta gobolka Midowga ee maamulka Galmudug. Dadkan xoolo dhaqatada ayaa si gaar ah looga afduubtay aagga deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Midowga, waxaana la xaqiijiyey sidoo kale in dadkaasi hore loogu sii kaxaystay xoolihii ay dhaqanayeen, kuwaasoo u badnaa geel, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Guddoomiyaha deegaanka Bajeele ee koonfurta gobolka Midowga, oo aan sidaa kaga fogeyn aagga dadkaasi laga afduubtay, Maxamed Shuuke Abshir, oo la hadlay C B A, ayaa waxa uu xaqiijiyey in dadkan ay aroornimadii hore ee saakay lagu warhelay in guud ahaanba ay hareereeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo uu sheegay in xoolahoodii xitaa la dhacay. Waxa uu xusay in ay ku jiraan dadaal xooggan oo ku aadan sidii loo heli lahaa xogta dadkan xoolo dhaqatada ah ee la afduubtay iyo halka la geeyey, isaga oo xaqiijiyey in ay walwal badan ka qabaan badqabka nafeed ee dadka Al-Shabaab ay afduubteen. Guddoomiyuhu waxa uu ka gaabsaday in uu faahfaahin rasmiya uu ka bixiyo halka lala aaday shakhsiyaadka la afduubtay ee u badnaa dadka xoolo dhaqatada, gaar ahaan dadka geelleyda ah ee deegaanada koonfurta gobolka Midowga. Maalmihii lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen koonfurta gobolka Midowga, aagaasna waxa aabilo ka hor ay kula dagaalameen ciidamada daraawiishta oo gacan ka helaya kooxooga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 12-aad ee fadhiyada kule gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Midowga ee bartamaha Soomaaliya, waxaana maamulka Galmudug uu maalmihii lasoo dhaafay uu waday dadaallo ku aadan sidii looga hortagi lahaa khatarta ururka Al-Shabaab ee deegaanada koonfurta gobolkaasi. Colin Dhacda, C B A, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.